kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeye warbaahinta calansida meediya xoga xasaasi ayaan kula wadaagayaa kiiskii maanta la dhegaystay ee dembiilihii gacankudhiiglaha ahaa sayid cali ayaa familkiisii markii ugu horraysa warbaahinta la hadlay islamarkaasina si la yaab leh warbaahinta waraysi u siiyey waxayna taagan yihiin maxaa loo buunbuuninayaa sayid cali oo gabadhaasi lagu tuhmayo inuu dilo maa laga hadla ayuu yidhi dadka kale ama dadka kale ee soomaaliyeeda meelaha lagu dilay sida baddii oo laqaatay maxay warbaahinta u buunbuuninayaan ayuu yidhi sayid oo ah wiilkayga isla markaasina lagu eedeeyey inuu dilay gabadhii allaha u naxariistee la gubay islamarkaasina sayid dembiilaha gacankudhiiglaha ah xaaskiisii gubay ayaa maanta maxkamad la soo saaray hase ahaatee familkiisa ayaa si layaab leh u difaacaya

qareennadii halkaasi u doodayey sidoo kale markhaatiyaal la keenay ayaa jawaab sax ah ka bixin soomaaliyo idil ayaa isha ku haysay inay cadaalad hesho allaha u naxariistee luul oo hadda firjeer ku jirto in ka badan hal bil sayidne maanta maxkamadda ayaa la keenay ilmihii caruurta ahaa ee masaakiinta ahaa ee ka tagtay luul allaha u naxariistee ayaa maanta maxkamadda la keenay isla markaasina qof kasta oo soomaaliyeed ayaa aad u qaracmay جبدي تمنجرك ahead لول كذب متي أيها هالك سلوا وراءي إسلامركا سنة شقيك وحي أركي cunugii yaraa ayaa sidoo kale asna hadlay yidhi hooyo way gubanaysay wax ka xanuun badan ma lahan ilmihii yaraa ee hooyadii laga dilay in maxkamadda la keeno islamarkaasina hortooda lagu sheeg sheego qaabkii loo dilay iyo ninkii dilay ayaa la arkaya oo meesha fadhiyo si kastaba ha ahaatee ummadda soomaaliyeed cadaalad ayay sugayaan in gabadhaasi lala duugo sayid ayay sugayaan hase ahaatee familii uu ka soo jeeda sayid ayaa waxa ay taagan yihiin in lala duuga ha dambayse wiilkayna cadaalad ayuu rabaa ayay taagan yihiin cadaalad ayaan ka sugaynaa dawladda cadaalad ayaan ka sugaynaa maxkamadda ayay taagan yihiin sidoo kale reerkaasi oo sii hadlaya ayaa waxa ay yidhaahdeen wiilkayna askar sooma qabanin ayuu yidhi mid kamid ahay oo hadlaya ama waalid u ah sayid ayaa waxa uu yidhi shan boolis ah miyaa soo qaban karta kulaha wiilkaani oo joogay galmudug galgaduud tolkiisa ku dhex jiray waxa uu yidhi annaga ayaan soo qabannay oo waxaan ka dhalanay dad culummo ah sayid annagaa gacanta usoo gelina kulaha ma shan nin oo askar ah miyaa soo qaban karta ayuu yidhi nin tolkiisa ku dhex jiro taas ayaa laga dareemayaa in familkaani ay weli garab siinayaan ama ay u doodayaan dembiilihii xaaskiisa oo uur la gubay gabadha weriyaha aheed ayaa weydiisa oo tidhi muxuu u fakaday haddii uusan dembi lahayn maxaa markii hore usoo qaban waayseen waxay yidhaahdeen wada hadal iyo xaajood ayaa ku jurnay laakiin hadda annaga ayaa gacanta ku soo dhignay oo hay-adaha amniga u soo dhiibnay ayay taagan yihiin si kastaba ha ahaatee lix iyo labaatanka bishani ayaa kalfadhiga labaad laysugu soo laabanayaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ku soo eedeeyey sayid cali inuu dil gub ah u geystay marxuum madluul cabdicasiis maxamed sidoo kale uu dhaawac dab ah u geystay wiil ay dhashay oo lagu magacaabo cimaad cabdirasaaq maxamed xeer ilaaliyaha ayaa maxkamadda ku wareejiyey warqado caddeymo ahi oo laga kala qoray qaybta dembibaarista ee booliiska isbitaalka madiina markhaatiyaal iyo mid laga qoray isla eedaysanaha maxkamadda ayaa sidoo kale dhegaysatay baaraha kiiskani cabdifitaax barowsan weyne oo maxkamadda ka hor sheegay dhammaan wixii xog ah o uu soo ururiyey wuxuu sheegay inuu tagay halkii uu dilka ka dhacay sawirro laga soo qaaday una waraystay dadkii halkaasi ka agdhowaa markii ciidamadu ay eedaysanaha ka soo qabteen maamulka galmudug oo xamar laga soo dejiye shacabku aada ayay usoo dhoweeyeen waxayna rajaynayeen in marka maxkamadda la geeyo si sahal ahay loo xukumi doono laakiin dhegaysigii koowaad ee dacwada waxaa ka muuqatay in xukunka kiiskaani uu ka adkaan doono sidii la filamarkii cabdifitaax oo ah baaraha kiiska uu maxkamada ka hor hadlay wuxuu soo bandhigay intii caddaymo ahayd ee ay ula muuqatay inay ku filnaan doonto go'aanka qaadashada kiiskaaakiinaaaama e ysanahu uu leeyahay qareen u dooda waxay xaq u leeyihiin inay baaraha weydiiyaan wixii su'aalo ah markaas <muchos> kiiska ka khafiifin kara eedaysanaha waxaa sidoo kale su'aalo weydiiyey maxkamadda gobolka oo iyaduna meelo qaar rabta in si fiican loogu faahfaahiyo maadaama kiiska uu dhacay xilli habiin wakhti dambe ahi oo badi dadku ay jiifeen ama ay xataa guryahooda ku jireen uuna ka dhacay qol ay ku jireen eedaysanaha iyo marxuumadda oo ay adag tahay in la helo markhaati wax arkayey ama xataa maqlayey sida ay wax u socdeen midda kale oo dheerayn karta maxkamadda sayid cali farxiyo oo ah gabadha ay dhashay marxuumad luul oo ah qofka ugu dhow inuu markhaati ku furo eedaysanaha dembiilaha ah keliya waxay aragtay luul oo gubanaysa ama hooyadeed laakiin si cad uma arag sida ay falka u dhaceen ayaa lagu yidhi qoraalka markhaati kale oo asna ahaa milkilaha garaash u dhowaa guriga falka uu ka dhacay wuxuu sheegay in uu xilli dambe yimid goobta loona sheegay sayid cali inuu gaarigiisa oo garaashka u yaallay uu qaatay luulna uu soo gubay dhammaan markhaatiyaasha la soo bandhigay ma muujin wax go'aan toos ahi oo lagu qaadan karo ayaa lagu yidhi warbixinta si kastaba ha ahaatee dadka soomaaliyeed ayaa ku qanci waayey go'aankii maanta maxkamadane mar kale ayay dib u dhigtay waxaana la rajaynayaa marka labaad in lasoo gabagabeeyo laakiin dadka soomaaliyeed ayaa ka war sugaya qaabka loo xukumi doono dhagarqabihii dilay xaaskiisa asigana sidaad ku aragteen muuqaalada waxaa ka muuqda debkii oo gabadha ku gubayay gacnihiisa islamarkaasina cadaalad ayaa laga rajaynayaa inay maxkamadda ku fuliso ninkaasi gacankudhiigla ah ninkaasi dilay xaaskiisa uur leh kisa xanuun badan oo ku dhacda wiil soomaaliyeed oo derbijiif iyo daroogo ku cabayay dalkaasi kanada iyo ninkii cadaanka aha o allah subxaanahu wa tacaala usoo diray kana soo badbaadiya derbijiifnimada iyo noloshiisii sida isku baddashay ayaan kula wadaagayaa fadla nalo joog oo soo falowgaray calansida somaali t v wiilkaani soomaaliga ah waxa uu ku nool yahay wadanka kanada waa derbajiif ama homeles waxa uu mar qura waayey shaqadiisa hantidiisa gurigiisa iyo familkiisa waayaha noloshu waxay badeen inuu waddooyinka ku cabo wa ko kokaa'iin khamro iyo daroogo nooc waliba oo ay ka samaysan tahay weliba daroogada midda dadka qalajisa amaba meelaha qaarkood ay ku dhacaan waxaa nolosha cumar badbaadiyey wiilkan caddaanka ahi oo alle usoo diray waxaa isbedelay muuqiisa noloshiisa iyo miirkiisa uu u soo laabtay labaatan sano kadib waxaa la yaab ahayd inuu wiilkaani caddaanka ahi u daaray qur'aanka kariimka wiilkii ka soomaaliyeed ayaa mar qura isbeddelay dareenkiisa waa uu qushuucay ilaa uu jareeyo jirkiisa islamarkaasina dareen xoog leh ayuu dareemay markii loo shiday qur'aanka kariimka haddaba sheekada wiilkani soomaaliyeed ayaan kaaga dhacayaa fadlan ku soo biir oo fariintaada hoos noogu reeb cumar maxamed cilmi waa wiil soomaaliyeed oo ku nool waddanka kanada gaar ahaan caasimadda cumar waxa uu waddankaasi tagay sanadkii qddii kadib dagaalkii sakeeye ee ka, ka e dhacay soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ayuu ka yimid isagoo aad, aad Nulasha Nulasha u da'yar cumar markii uu tagay kanada noloshiisa aad ayay u fiicneed wuxuu ahaa nin dadaal iyo karti badan sannadihii hore aad ayuu ula qabsaday nolosha kanada nolosha kolba waa cayne cumar waxa uu ku soo dhacay nolosha ugu xun oo qof bini'aadan ahi ku noolaado waxa uu noqday derbijiif waxa uu mar qura waayey shaqadii hantidiisa gurigiisa iyo dadkiisa maadaama uu noqday nin homeles ama guri aan lahayn islamarkaasina daroogada dilootay waxa uu u go'ay daroogada weliba midda ugu halista badan caalamka waxaana hoy u noqday derbiyada iyo wadooyinka caasimadda ni kanada duruufuhu waxay ka yeeleen cumar gablan iyo gabood cumar waxa uu miir soo yeeshay hadda markii uu ninkaani caddaanka ahi ka soo qabtay jidka labaatan sano kadib hadda ayuu miir soo yeeshay sida uu khirsan yahay cumar amaba noloshiisa hadda ayay farxad ku soo laabatay markii uu ninkaani caddaanka ahi u yimid waxaa isbadelay noloshiisa waxa uu joojiyey daroogadii halista badneed oo ku qasabtay inuu waddooyinka seexdo kuna cabo daroogada nooc waliba oo ay tahay markii uu ninkani cadaankaha u yimid waxaa isbedelay noloshiisa waa uu joojiyey daroogadii halista badneed oo ku qasabtay inuu waddooyinka seexdo kuna cabo daroogo nooc waliba waxaa isbedelay muuqiisa muddo yar gudahood waxaa usoo laabtay miirkiisa iyo xasuus qabkiisa laakiin waxaa ugu yaabka badneed markii uu ninka caddaanka ahi uu u daaray cumar qur'aanka kariimka weliba cod aad u macaan lagu akhrinayay waxaana isbeddelay dareenkiisa jidhkiisa iyo qalbigiisa oo idil allaahu akbar allah ayaa mahad iska lahe mar qura ayaa dareenkiisa isbeddelay allama haddii hadda nolosha cumar waxay isku beddeshay si dhaqso ah waxa uu u nool yahay sida aadanaha oo kale alle ayaa u soo diray ninkaani cadaanka ahi waxa uu badbaadiyey nolosha cumar oo haddii uusan ka qaban lahayn noloshiisa ku qaadan lahaa ciqaabta derbijiifka iyo daroogada dilaaga ahi cumar oo meelaha daroogada ku cabaya islamarkaasina jidadka wareegaya aadna iskaga faraxsan mararka qaar ayaa wiilkaani caddaanka ahi la kulmay waa uuna u sheekeeyey sidaas ayuu wiilkan qalbiga ku jilcay islamarkaasina u ballanqaaday inuu nolosha ka saarayo hase ahaatee ninkii caddaanka ahaa ايا عمر دحدا او حرتي كان صو ساري نولشي مقدقة اهد سلمر كاسنا فرحد دي ادون كا اداري هسا عمر وحا اولي هاي حدا فرحد دي دا ايا دي بو صو لاواتي حسوس تي دا ايا دي بو صو هاي وحا اولي هاي مقدشة ايا انكرداشي او مر كاقار وا او هيس ايا وحا انو كلو قين ايا انو صو مالي هاي كان يميد مقالة دا مقدشو كنا فرحسن يا هاي انو صو مالي هاي waxaa sidaanoo kale u dayacan boqolaal dhallinyaro soomaali ah oo ku nool qurbaha qaarkoodna lagu la'yahay nolol iyo geeri ehelkiina ay ka samreen haddaba u duceey qof kasta oo walaal soomaaliyeed ah oo ku dhiban adduunka dushiisa haddaba qisada cumar maxamed cilmi maxayniila tahay siday isku beddashay iyo ninkan caddaanka ah uu allaah u soo diray inuu noloshiisa bedelo fadla nala joog oo soo falowgaray beejkayna hoosna noogu reeb fariintaada dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka